ايضو مالنتي شلي هيد ماركي ارديدا وحكبرتا دوكسيغا سري محمود احمد علي اي سلو كموتشيين كوان هروغا صوب حي قدوميا حفيس انتهاناتك غرق سومالي لان مدينة داود احمد فارح ايا مانت ارن كاسي وحاسي وذا تشير الرالي قلن وقبحيي مامولها دوكسيغا سري محمود احمد علي مدينة محمد عبد حيد اي سيدو كالي والدين تدشي ارديدا وحكبرتا دوكسيغا سري محمود احمد علي ايغو حفيس انتهاناتك غرق كي سيدو كالي وزارت وحبرشاد يسينيسك سومالي ku amaanay in dhagow yeelato cabashada ardaydooda iyo sidoo kale waalidiinta waxaana hadaladoodii kamid ahaa waxaan aniga oo ah waalidka ardayda ku didi ka hadlay Sheekh Maxamuud Axmed Cali yar yar ka hadlay Star TV waxaan ka raali gelinaynaa anagoo horseed ugu maqleen wadaarashada ay soo wadaartay inay ay ka hadlaan halka waxaan ka raali gelinaynaa xafiiska imtixaanada daawadna hor joogaa u yahay hormuud u yahay oo ka raali gelinaynaa mid yar waxaan halkan boolatiis ka siinayaa oo ka raali gelinayaa maamulka imtixaanaadka uu daawad hormuud u yahay caruurta markii hore anaga cabashada kaga soo horreeyna wasaaradda nimid annagaa u maqneyn waa ciyaal bay noqdeen nabay sugin marka qaladka ay shalay sameeyeen aad baan oga xumaanay raali gelin baan ka bixinaynaa maamulaha iskuulkana aad ba u mahadsan yahay annaga iyo kulli ubadkaba aad ba muxuu ahayd wacyigelin noogu sameeyey marka boolitiis baan ka bixinayna anagu haddaan nahay waalidiintii geestiisa asaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare maxamuud axmed cali maxamed cabdi xayd asagoo xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee somaliland ba ka raali geliyey hadalladii ay warbaahinta mariyeen maalinimadii shalay toole ardayda wax ka barata dugsiga sare maxamuud axmed cali waxaana hadalladiisii ka mid ahaa halkan Star TV waan ka hadlay waxay hadalkaagu wuxuu ku saabsanaa xuquuqan ku saabsan ardaydii ku cabanaysay in imtixaan laga joojinayo haddii la yiraahdo imtixaanada soo socda form 4-ka waan kala sharxo waxaan idhi maamulo kasta horta screen baa lagu sameeyaa wax weeyaan ardayda gelaysa imtixaanada oo Soomaaliland oo dhan la screen gareeyaa wax weeyaan haddigaas inuu jaranjarada 4-weeriskii soo dhameysta baa la eegaa markaan la eego baa intiisa xuduud baa la soo saaraa wixii wax laga soo saxayana maamulayaasha lagu soo celiyaa haddaba wax weeye aniga dugsigayga wixii laga saxayay waa la ii soo dhiibay waxaa soo hagaaji baa la yidhaxaydow ardaydaydi baan kula soo noqday wixiian hagaajinayeen soo hagaajin karin waa soo hagaajiyey wixii kalena xafiiskii imtixaankan kula soo noqday wuxuu xafiiskii imtixaanku xal buu sameeyey guddidii waalidkan horta u yeedhay kuwa imikadina hadlayay bay ahaayeen waxaan idhi 72-ka arday waxaa maxamuud axmed cali waxay ku soo dhameysteen 4-weeriskii sekondariga way soo dhigteen markay soo gelayeen iyagoon aid ka soo bixin oon soo marin aidkii ayay uu dhammaysan ayay foomankii iyo aidkiiba isku mar dhigteen that means laba oran kara manhajkii way ka boodeen yeer laakiin waxa weeyaan imtixaankii bay ka boodeen yeerka markaa xafiisku isagoo mahadsan ardayda wuxuu ku dhameeyey in imtixaankii eerka uu ay shahaadad ku qaataan imika laga qaado arrinkoodu saasu ku dhammaaday ardaydan kale iyaguna 3-4-ka ah waxa weeyaan cudurdaar bay leeyihiin 4 sannadood bay leeyihiin oo xidhiidhay maxamuud axmed cali ay imagaranaysa haddaa la yidhaahdo soo dhammaysteen oo dhiganayeen waxa weeyaan sidii waalidkuba idii sheegayay maalmahanba ee daa'uud ah u sheegeen waxay waalidku uu yidhi maxamuud axmed calina geli min buu tagayo fiigaanu ka bixinaynay haddaa la yidhaahdo foomoonkii iyo iskuulkii eerka ahaa midba gelin buu tagayay haa tagay waxay ahayd dee kormeerku inuu qabto sanadkii ugu horreeyeyba kormeerkiina sanadkii labaad bay qabteen sidii aan shalay idinku sheegay maamulkii ka yeelay tallaaba laga qaaday baan la dhihi ardaydu laakiin 4-weeriska maadaama ay dhaafeen wasaaradda waxaa laga codsaday in ardaydaasi marxaladii ay dhammaysteen sekondariga cudurdaarkaasaan un imika uga fadhinay in wasiirkiina u sheegnay daa'uudna u sheegnay waxaanu
فلان هدانا يلاهدو إن قوان كاسي أرضي إن ونقلق قوان هذا امتحان كوغو فريستان بكوز وحويان حفيز كشغالا حق درهون حفيز كامتحان كمليين حق درهق غابو وحينا ذو شرع اللهين ويال يال لما يقول لنا مو يال حفيز كامتحان كو حق محمود أحمد علي اللي هاي نمدو تسيكرو وفور يورس هدات دميسين دي تحكي لنتي ذي اللي عبد السمد علي أحمد ستار تيفي هرقيسة.